idanaad magacaygu waa cabdulqani oo jooga waqooyiga america credit card-ka ay bangiyadu bixiyaan ee deynta ah ma qaadan karaa gaar ahaan haddii shardi looga dhigayo meelaha qaar inaad haysato isaga sida safaaradaha iyo marmar wax lagu iibsanayo waa kaarkan bangiyadu bixiyaan kadibna suuqyada wax looga iibsado ama khadamaadkii saafiska lagu iibsado ama badeeca caadiyaba lagu gato baawurta lagu kiraysto kaasa credit card la yidhahdaa isagaa marka noocya uu kala qaalisan yahay visa card iyo golden card iyo waxbuu kale leeleeyay laakiin kulligii isu gey qaybihiisa kala duwan wax ma lagu iibsan karaa ama la isticmaali karaa jawaabtu wax weeye qaybuu kala leeyahay xukumkuna kolba wuxuu ku xidhan yahay qaybta uu yahay maalan qaybihiisa waxaa ka mid a ruuxa kaarkan wata lacagta akownka ugu jirta keliya unbuu isticmaali karaayo wax ku gadan karaa bangiguna intaa iyo kaarkiisuna intaasay u fududaynayaan wax dayna ma galayo kumana qaadan karo laakiin lacagtiisii akownka ugu jirtay ayuu kaarkan intuu wax ku iibsado unbaa hadhow lacagtiisii laga bixinaya waxaa la yidhaahdaa bidaaqatu damaan almuqataa baa la yidhaahdaa waa mid la daboolayo lacagtiisii baa ninkaa meesha u taallo laga bixin doona dayna ma qaadanayo taa dhib ma leh taa noocaasoo kale ah dhib ma laha midda labaadi wax weeye waa meelaha qaarkood bay ka jirtaa kaarkan badeecada aad ku iibsato bangigaa kaasi bixin doona laakiin dulsaar ma leh sinaba haddaad la daahdo haddaad waqtigii kala daahdo haddii aad dulsaar ma leh iyadin baa lagaa rabaa hadday taasoo kale tahayna dhib ma leh haddii ay tahay kaarkan alaabta aad ku iibsatay waqti baad haysataa aan dulsaar iyo riba kugu bilaabanayn muddada haddaad ku bixiso wax siyaadaa lagaama rabo waqtigaa aad ku heshiiseen bil dheh saddex bilood dheh usbuuc dheh muddada haddaad ku bixin weydana markaa dulsaar baa kugu bilaabanaya waana sida ay u badan yihiin bangiyada ribada ku shaqeeya kaadharka laga qaato hadday sidaas tahay mucaamaladaasi ma bannaana laahiq caqdiga iyo heshiiska kaarka lagu qaadanayaan bannaanayn leanna waa caqdi ribawi ah walaa badeecada lagu iibsanayaan bannaanayn leanna ribaa dib ka fuuli doonta waxaa isku mid ah adiga ama waqtigaa lagu siiyey ku bixiyo ziyaadada ribada iska ilaali ama ha ku bixinuno ha ku fuusho caqdiga hore eed gashay eed kaarka ku isticmaalaysa laftiisaba ribo weya intaynaan isla gaadhin anigu waan iska ilaalin karaayo waqtigii intaan la gaadhin baan iska bixin adeertaaba intaan la gaadhin heshiiskan aad kaarka ku qaadatay eed wax ku gadanaysa laftiisaba caqdi ribo weya shardi ribo uu bootaa jumhuurtuna waxay qabaan maalikiyada maalikiyada shaaficiyada iyo xanaabilada caqdigu hadduu warto shardi ribowi hadduu wato caqdiga laftiisa buraya meesha xanafiyadu ay leeyihiin caqdigu waa asaxaya shardigaa buray marka jumhuurtu waxay qabaan caqdigan laftiisa baadilan waxba ka jirin saas daraaddeed ma banaana allaahuma xaalaad daruuro oo meelaha qaarkooda waa meesheeda laakiin asalku kaadharkaas hadhow dulsaarku imaan doono in la qaato lagu mucaamaloodo wax lagu iibsado wax lagu kiraysto ma bannaana ribaana ku jirta wallahu aclam.